قلماح يونس او ترينك حاس الشي محمود دي براعي ترينك بيش ريح عاجي سليمان اساقونا وحاو او دقاقاي دانكا قوارجتا قضبا داسي قضبا كالي ايان تمين تمانتي اني كوهايا سولو هذا مركالي قلماح يونس او ترينك حاس الشي محمود دي براعي كما يسر راعين حلال لو مقعابي بل سوحا يكون راعين بلنقات وسارة عدالة دهري اتري ابقالو وحي حلال مهيم اها ايدول النمدة الصومالي يديكا هايستا استقالي ميساني بوقا يريو ينوري نكتك وقدام بين قلماح يونس وي او قرادين مدحوين حاسشي محمود مقعابيست او سميي يال كده ده كلان كرد عاي مدحتويدة الصوماليا او اي يشان دوبوبكا يسياسيين تي دقنكا قلماح يونس يمدحوين حاسشي محمود ايا وحا لغو الصوتر تري لغونا سوقة بنقبيي تفاشد مالمهان وعوي قلماح يونس اي ميديا امر سينيين مدحوين حاسشي محمود وقدام بين قلماح يونس وي او قلادين ان مدالة او نقضو دوقع عاصمة دا ترين كان وحا يكون راعين بلنقاد ميالها بلنقادي دي لوغة سميين وحلقة سيدونا وحا كمي دا اميجريشن كا تليا اللوكتا العيدن كحوق دلك الصوماليات ايو سفيرو مدحوين حاسشي محمود بلنقاد كيسو انو فلو ايا ان كلانا شعب كصوماليات انو دين ايا ايقا بلاركتدو دا كومن تيغو نقول وداقي دونا بلسا وحا نوشيغ يا شعب كصوماليات تبشدي قلماح يونس maalmahan ay media u marsiinayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa la xalliyay tareenkana dib u raaceen tareenka beeshar ee haaji saleemaana wuxuu ku sii socdaa qawaarijta deegaanada ay ka joogaan galmudug gaar ahaan degmada baxdo iyo deegaanada u dhow insha Allah taala maalmaha soo socda tareenku waxa uu gaari doonaa degmada xaradheere oo muddo qawaarijtu ay joogeen waxa weeye baaya bakool guulo waaweyn laga gaaray qawaarijta in waxa weeye deegaano badan laga qabto koonfur galbeed way dagaalameen iyo shacabkoodu deegaano badanna way ku xoreeyeen waxa weeye hiiraan shacabkoodu ayaguna qawaarijta cashar u dhigeen deegaano badanna way ku xoreeyeen saacadaha soo socdana qawaarijta waa loo yaabaa waxa weeye maalmihii cadaabka u bilaabanaya dhawaan beesha reer Haaji Saleeman faatixadii guushay marteen waxa ayna ku afarafaraysteen inay cadawga qawaarijta la dagaalamaan ilaa ay ka ciribtiraan haddii shalay shabaab isku yaqaaneen ayagu inay mujaahidiin ka yihiin Soomaaliya maanta shacabka Soomaaliyeed ayaga mujaahidiina ayaga kii dhinta waxa weeye shahiid yahay qawaarigtana waxa weeye kii dhinta waa ahlu naar naartu toos u aadaya kii dhaawacmana wasaaraddu waxa ay soo jeedinaysaa inaan la dabiibin oo la dhayine waxa weeye dab lagu shido sababtoo ah wax naxariisa haddii la tuso waxa weeye nimankani waaba ku sii baraaraan oo waa ku sii daahan inay dahaan looma baahna inay sii joogaana looma baahna kii dhaawac lagu qabto dabka la qabadsiiyo dabka la qabadsiiyo waa qawaarij qawaarijna inuu sii noolaado maba banaanaba dhammaantood waa wada caasi waalidiin waalidiintii dhalay ayay ku caasiyeen dalkoodii ku caasiyeen soomaaliyana waxa weeye waxa dib u celinaya oo inuu hore u socoto u diiday waa ayaga waa ayaga wasaaraddu waxa ay soo jeedinaysaa in soomaaliya oo dhan qawaarijta laga ciribtiro ayaduna insha Allahu ta'ala shacabka Soomaaliyeed way ku garab istaagi doontaa wayna ku heli doontaa guud ahaanba gobolada dhexe Soomaaliya iyo baaya bakool waxaa si toos ah waxa weeye looga gaarayaa dagaalka qawaarigta lagu la jiro guulo waaweyn ayadoo deegaano badan lagu xoreeyay qawaarigtu sidoodaba ma taya badna tabar weynna ma laha ee shacabka Soomaaliyeed way cabsi geliyaan waxa waaye ciidan badan oo muuqdo wada socdo meel weerare oo qawaarigta ma jiraan waxa weeye boqol boqol iyo kotokoton wax sidaasa ayaa awalba meelaha waxa weeye weerari jiray ayagiina shacabkii hadday jilibka dhulka u dhigeen waaba la xoreeyaba gobollada dhexe qawaarijta waa laga ciribtiri karaa sababtoo ah shacabka gobollada dhexe iyo qawaarijtu iskuma milna waa la kala yaqaanaa balse shacabka shabeellada hoose iyo qawaarijta sidii loo kala saari lahaa wasaaraddu waxa weeye su'aal iska weydiinaysaa sababtoo ah shacabkii waa isku milmeen iyo ayagii beerahay dhex joogaan qawaarijtu waxa weeye beeraley noqdeen waxa waaye gaadiidkay wadaan waa ku milmeenba waa midda fududeysa maryan maxaa rabtaa cunto ma karis maba karin oo maxaa dhacay maba lay jeclee soo bax nigay sariirta Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna. Kuma garan. Marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeenna. Afkaaga caana qabow lagu qabay. Ballanteenu waa
إنا مروه سي مرنو سونا مرنو إنتا حافظة إلا دا كجرتا أي كحال اسمي قرحي دا مقالة دا مقدشو شعبك الصوماليين لقوم قماضيو إنا شبه الله دا هو سوماران بل سبق الله دا حويحي يودو إنتا قواريجتا إيا اسكما ملنا إيا شعبكو ويكال سوعيني ولا يقانا قوارجك قوارجك واب لا يقانا با ما نكون من المكران مركز قبل الله دا حين لقصف فيه قوارجتا ويفضوضة بل سنشبه الله دا هوسي وسأرد سؤال إسكو الدينيسا يال كده إذي وحوه يبا يبا كول قولوا وينا لقا قاري قوارجتا ديقانا بدانا والاقا قبصة ريكو فرق البيت وكما سيهين إني وحوه يبا قوارجتا الله دا قالمان وحوه يهيرانا قولوا بدانا لقا قاري ترانك رايح عجي سلايباننا وو دقاقي إن شاء الله تعالى ساعدها سو سعودنا قولها وسارد وسوت بدونتا شعبك الصوماليات وحا شرفوه قولوه ما انت إني فهمان قوارجتا إني لا دقالمان إني اسكرد عيال صوماليا ميل والبي قوارجتا لو شقتك هالكي وحوه قوارجتو اي ايو دو اسو شقتك جرتي شعبك الصوماليات ما انت ايغا شعبك الرادين ايان ايغا بالرادين ايان قوارجتي وانا لصوع ربتريا وانا لصوع افجريا وانا لقق waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego waxa weey la dhiri geliyo shacabka maantay gartay inay qawaarijta ay iska dulqaadaan dawladda xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay fadhiga ka kaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ra'iisul wasaariisa waxaan leeyahay fursad ay haystaan fursadaan Soomaaliyeen uga faa'iideeyay idinkuna ka faa'iideysta maanta qawaarijti waxa la dagaalamaya waa shacabki shacabku hadii niyad jaban oo dagaalka ay galeen ay ka soo laabtaan hada Soomaaliya waxa weey sulsulkii uu sheegi jiray waa weyn ninka shariifka ah ku dhici doona wala way doona meel ay ka baxday qawaarijta dulaysa doonta hadii maanta waxa weey halganka iyo dagaalka shacabku ay galeenna waxa weey la dhiri geliyo oo dawladdu ay dhiri geliso oo waxa weey sida loo galay waxa weey loo sii wado Soomaaliya maalmaha soo socda gul ayaa u soo hoyanaysa cadaw qawaarijtana waa la soo ciribtiraya qawaarijta nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam ka dardaarmo yiri waxa weey qawaarij qofkii dila iyo qofkii dilaan baa ahlu janno hal la dagaalamo sad cali ay dileen waxa weey dadkaasi dad waxa waaye taariikh hore la waaye masaajiday dadka ku dilaan masaajida tilmaamo badan ay leeyihiin tilmaamihiina kuwan waa leeyihiin waxa weey shacabka Soomaaliyeedna maanta way fahmeen in qawaarijta iska dhiciyaan daawada baladugu aragtidaada commentiga nagu la wadaag shacabka Soomaaliyeed ee qawaarijta inay la dagaalamaan u qalab qaatay commentiga ku dhiri geli walaalaha galmaax Yunis ee maalmihii la soo dhaafay fil Soomaaliya warafka ku waday oo xaawa tabashadooda la xaliyay ayagana bal wax ka soo dheh aragtidaada commentiga nagu la wadaag muqaalkan si share garay oo lay garay soo u gaara shacabka shaara bishaara waxaan kuugu bishaareynaya application ka BC waxa uu ka caawinaya in aad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta BC waxaad ka heli kartaa App Store ka iyo Play Store